مدحونها كمورية الصومالي لان مدني موسيب بيح عبدي انتي انو سو قارين مقالة برعية حرونة قبل كتقدر وحسيوي اللوغو سو دوويي ديگانة دو دحية مقالوين كبربرا ايا برعا ددوينها كودا قنوة حي موچين تاقيري دو هيان حكومة دا كردالتي حسبيق كلمية ام مدحونها الصومالي لانو هقاميو شعب كودا قن ديگان كقويتا ايا صور دومي چيد كهال بولوها اه اي ديگان كار دحمرا ايوغو موچي taageerada ay xisbiga kulmiye u hayaan waxaanay dadweynaha isku dhawaaqeen erey ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga kulmiye ka tartamaysa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa u mahadceliyay shacabka ku dhaqan deegaanka qoyta ee isku soo baxay oo ku aan baxday ama ku sultan qaranimada Soomaaliland oo ah meesha laga soo galo burco oo cid ka soo wafti oo tumaada geedkeenu joogna aad ugu soo dhaweysa oo marka anana qiimo gaar ah noole madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka qoyta ku amaanay codadka tirada badan ee xisbiga kulmiye ay ku taageereen doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliland ka qabsantay sanadii 2017kii ee xisbiga kulmiye uu ku guuleystay ee uu ku hoggaaminayay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland degmada qoyta iyo magaaladanba aad iyo aad baan uga mahadaqaynaa soo dhaweynta iyo kalgacalka aan ugu soo dhaweysaan sanado badan iyo marar badan oo maantana ka mid tahay aad iyo aad baan ugu mahadsantahay qoyta waxay ka mid tahay magaalooyinka ku caanka ah ka gelid ka qayb qaadashada dimuqraadiyadda iyo olaasha iyo codbixinta qoyta doorashooyinka ugu dambeeyey iyo tii ugu dambeysay waliba 2017kii ahayd 2017kii codkii aa bixiseen kulleeg baa laga rabaa maantana dadka u sharaxan golayaasha inaad codkii keentaan oo xabadi ka dhinneen inaad kordhisaan mooyaan waynu sugnay codkii halkaa ka bixiseen tiradu ahaana dusha aynu ka hayna waan ogolaanaynaa labada golo maanta dadka qoyta uga sharaxan waxaan ka rabaa codkii waan tirinayaa iyo in ka badan inaad kusoo saartaan maanta waxaynu u soconaa inaynu soo saarno dadka ka sharaxan golayaasha marka mar walba fariinta aan u maraynaa maanta waxa weeye inaan codka cidiseexan inaanay ku daahin meelihii fogfogaa ee hawd iyo buurtaba labadaba in laga soo ururiyo sidii maalintii hore codka kulmiye inay xabadi meel ku daahdo maaha abaabulkii baan rabaa berigii horeo kale orodkii baan rabaa soo jeedkii baa la rabaa waa inaad tibi xasaan aad iyo aad baa u mahadsantay nabadgelyadan ku codayno